waa 10 qoys baan u qaybinay raashinkooda oo ku nool magaalada Laascaanood oo dan yar waxba haysan ee baaqaan jeedinay muxsiniin badan baa ka soo jawaabay waxaan ka codsanaynaa dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool ama Soomaalida Ilaahay wuxuu dhiibay inay dadka baahan ee jilicsan ay kaalmeeyaan taasaan ugu baaqay waliba reer Laascaanood dad badan oo masaakiin waxba haysan baa jira oo agoona oo dan yar waxba haysan marka dadkaana waxay u baahan yihiin kaalmo reer Laascaanood ka codsanaynaa shacabka inay dadka masaakiinta kaalmeeyaan walaalayaal isla walaalkay uu sheegay waxaan saaka halkan ugu qaybinaynaa dadka masaakiinta ah oo waliba badankoodu ay yihiin dad aan reer Laascaanood ahayn ayaa waxaan u qaybinaynaa raashinka yar oo ah 10 qoys 10ka qoys qoyskiiba waxaan siinay shub bariisa, shub sonkora, shub daqiiqa iyo kartoon timir oo ay ku jirto 8 xabo intaas aan u soo helay insha Allah wixii kale aan soo helana iyagana saasi leeg baan iyadana u soo gaarsiin doonaa waad aragtaan dadkaas indhihiina inay macalina way jiraan dad badan oo reer Laascaanood iyo dad badan oo sidana kuwan kale ah oo iyaguna waxba haysanin marka insha Allah waxaan rabnaa inaan mar walba wixii la helo aad insha Allah sidaa u soo gaarsiisan waana mahadsan maar rahiin alxamdulillaah rabbil aalamiin maanta halkan waxaad ku aragtaan waxaan u qaybinay 10 qoys baan u qaybinay raashin waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dadkii lacagaha soo dirsaday run ahaantii dadkani waxay u baahan yihiin taakulatan ka badan baahiduna intan ka feemayso waxaan u baaq u direynaa cid kasta inay insha Allah ta'ala soo caawiso dadka danyarta bil barakeysan baa lagu jiraa xanuunaha u dheer waxyaalo fara badan baa jira insha Allah ta'ala waxaan halkan baaq ugu direynaa dadyowgii hore u soo diray lacagta iyo kuwa kaleba in insha Allah ta'ala ay soo diraan lacagta oo dadkan il gaar lagu eego oo loo naxariisto Ilaahay subxaanahu wa ta'ala asa horeba u sheegnay culay yarhamu fil ardi yarhamu fis samaa isku naxariista kuwiina dhulka jooga markaas sabadeed ka naxariisana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa walaalihii lacagta soo diray waqta lacagtiini insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay dadka soo caawiyaan mar kale aad baan u mahadsantiin.